gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basmaac Aamir Jakeeti ayaa xarig ka jiray wada interlog ah oo laga dhisay degmada Xamarjab. Wadadaasi oo hirgeliyay maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay kor u qaadista bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u hagaajinta isku socodka gaadiidka ee bulshada ee wadooyinka gobolka Banaadir. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay gacan qaadeen dadweynaha kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabada xarig jarkani iyagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan dhismaha wadadani. Dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada kaas oo ay ka soo qayb galeen bulshada ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarjab. Munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Xamarjab ayaa ahayd mid lagu muujinayay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa maamulka degmada, shacabka ku nool degmada iyo ciidanka amniga, iyadoo goobta lagu soo bandhigay guulaha uu maamulka degmada Xamarjab ka gaaray dhinaca amniga iyo sidoo kale fulinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarjab, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyay horumarada kala duwan ee degmada ka socda. Runtii heer Xamarjab oo isku duuban waxay si guud uga shaqeeyaan amniga, waxay ka shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafaddii, waxay ka shaqeeyaan dakhli kordhintii iyo canshuurihii, waxay ka shaqeeyeen muddo dheer kadib in suuqii Ancelotti dib u soo noolaado isagoo casri ah oo si qurux badan loo dhisay. Waxay hadda bilaabeen in ay barnaamijkii waxbarashada, maadaama dugsiyadii dhexe iyo dugsiga hoose ay la wareegayso dowladda hoose, gaaraan imtixaankii 8-aad ee qaadeen maamulka gobolka Banaadir, in ay bilaabeen dhalinyarada reer Xamarjajab in ay u kuur galaan oo data collection ay ka sameeyaan caruurta ku nool Xamarjajab, meeqa iskuul aado, meeqa aadid, sidee qoysaska danyarta ah caruurtooda wax u baran karaan. Daraasadaas waan rajaynayna dhowaan inay soo dhammaato oo hadda ururka dhalinyarada ay gacanta ku hayaan, taasoo wax badan ku soo kordhin doonto hadduu Ilaahay idmo bulshada reer Xamarjajab, gaar ahaan caruurtooda in waxbarasho free ay helaan hadduu Ilaahay iraado. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmaac Aamir Jakeeti ayaa ugu baaqday bulshada reer Xamarjab in ay ilaaliyaan bilicda iyo dhismaha degmada. Wadooyinka la dhisay in ay ilaashataan, bidcadayaasha hadda ay kow ka tahay degmada Xamarjajab interlog la saaray sidoo kale in ay ilaashataan wax walbo la dhiso horumarkiisa ilaalintiisa waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay dadka bulshada ku nool degmada. Ee sidaa ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan wadooyinka jidcadayaasha in interlog laga dhigo, bulshadana ay qayb ka qaataan, annagana qaybta nagu aadan inaan qaadano, qaybta ganacsatada iyo bulshada laga raban inay qaataan, annagoo isku duubanna inaan ka shaqayno horumarka degmada. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan oo munaasabadda soo gunaaniday ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay kor u qaadista fulinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Wacyigelinta macnaheedu waxa waaye in dadku ay ogyihiin waxay ka rabaan adeegyada iyo waxay bixiyaan iyo kana qayb qaataan wax walba oy tahay baahidooda in wax looga qabto. Waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa haddii amni ahaa lahayd iyo haddii ay ahaa lahayd nadaafaddii dhinac walba. Waxaan doonaynaa annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir bulsho isku xiran, iska warqabta, isla socota iyada iyo madaxdeeduba. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo duruufaha lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa niyadda inaan iskala joogno, wax walba qaban karana la qaban. Hadda waxaa la soo furay halkan mashruuc World Bank uu ka taageeray gobolka oo interloga degmadu haddana kaasay waxay ka ahayd degmooyinka ugu horreeyay oo lagu bilaabay. Nuur Suciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.